iyadoo guud ahaan caalamka islaamka looga dabaaldegayo munaasabada ciid ul adha waxa shacabka ku nool magaalada boora masaka u dareereen barxadaha iyo masaajidada si ay u ogaan salaada ciida badi wasiirada Soomaaliland kuma tala gobolka udal iyo gudoonka gobolka iyo qaar kamid ah dadweynaha ayaa ku wada tukaday masaajidka jaamaca waxana khudbada salaada dabadeed ay u duceeyeen shacabka oo ay kula dardaarmeen in wanaaga iyo horumarka bulshada laga wada shaqeeyo waa hambal iyo un maanta waanu soo hambalyeynaa ciida ciid ul adha mubaarak dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba gaar ahaan wadankeena waxaan leenahay ciid mubaarak waxa intaa raaca laba arimood oo uu shaqo ka dhawaajiyay maalintii aan halkan istaagay ugu dambeysay waxaynu ku ballanay inaanu khamriga wax ka qabanno si wanaagsan baynu intaanu qacan isugu gana wax ka qabanno inkastoo inaan cilib tirin wuu yaraaday sidii hore aad buu uga yaryahay imikana waxaynu ugu soo kordhay culayska dadka qaxuntiga iyo dhibaatadooda qeyladhaanta waanu diray insha Allah si khayr qabtana oo fudud oo wanaagsan oo aan yana aynaan ku dhibaateyna waxba looga qabanayaa ama meel baynu isaga samayn ama waynu iska celin labadaas ma bid noqonaysaa oo waliba dhaqsaa Allahu akbar kabiira walhamdulillahi kathiira wa subhanallahi bukra tawasiila waxaan dhamaan kulay ugu hambalyeynayaa dhamaan mujtamaac reer Buurama iyo dadweynaha gobolka Awdal si guud munaasabada Ciid ul Adha al Mubaarak oo inoo soo gashay oo imaanta ku tahay saddexda cishe soo socotana kulli ayaa mutashriiqi aynu ku jiri doono sida uu ay culimadu sheegtay deesunuhuna u dhigayo waa maalmo Ilaahay in la xuso ay tahay oo ayaa maalmada dhikriga Ilaahay in la xoojiyo ay tahay runtii waa maalin ciideed waman ciid ul adha inaan muslimiinta dhamaan ku salaano oo u mubaarakeeyno ciida umbayna saaran ilaahay subxaanahu wa ta'ala ciida ciideeda dhamaan inaga dalkeena iyo gobolkeena iyo degmadeena iyo muslimiinta oo dhanba ilaahay ku gaarsiiyo sanadka sanadkiisa nabad qab iyo barwaaqo saaib xoog la ina saystay allah inaga dulqaado abaara jira masaa'ib badan baa jira waliba abaartu tii hore xoogaa baad baa jiray marka dadku biyo la'aan bay ahaayeen biyihii waa la garsiiyey intii la awoodi karay laakiin qaybtan dambe roobkii noo da'ay baad quman ma soo saarin roob la'aanna way dhacday indhahay leedahay ilaahay hay naga hayo allahu akbar kabiira walhamdulillahi kathiira wa subhanallahi bukratan wa asila ciid ul mubaarak ayaynu maanta joognaa waxaan doonayaa inaan idin tahniyadeeyo oo nidaado kullu caam wa antum bikhayr dhammaan mujtamaca jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumad iyo shacabba inaad idhaahdo hambalyo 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 ciideeda ilaahay farxad iyo bashbashiyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo ummadda islaamka meel kasta ay joogaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed ummadda soomaaliland siiba dadweynaha ku nool gobolka Awdal dhammaantiin ciid mubaarak ciid mubaarak أحمد ديريعي التري والباهين تي اس بي سي بورما كفرحي إيل كاقا سحابت هذا يقرا بضعض ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو اللعاقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كا دهب شيل إياد لعاقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تي تري فري وكو سهلية إن ستحتا تشيري وغور ريا إياد لعاق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هاو الفوضي ديها جمالية ديد